بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رئيس بملك استوى جوكتان دا وديال كسو دوادا برامج كا مها عصوب هذا نوكلا دوغا براتين بارتين برامج كا وحان كوي دونا وركي ودن بي يدوني دا كوباد عاكتا عالم كان يوح لغي ريان سو قادن دونا كندا او صدن الاحسان كدب وصوب حدي مونديال كدوني دا وركي ودن بي كلمد العيارة يولي بحيطا وعبدن بان ادين كوكو سو قدن دونا برامج كينا كوايا كوا كلنا barnaamijka maxaa cusub ayaad kaga bogan doontaan kulanti wanaagsan qiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub aad nagu cusubta daawada fadlan subscribe no sarsi share gare saaxiibadina la wadaaga dhamaantiinba like nagu dhiirigeliyaabad ugu maadsantiin si aad ugu xarantiin barteena dunida ciyaaraha tube aanu ku bilownay Canada iyo Jamaica habeenkii xalay tole kulankii la ciyaaray wuxuu ahaa mid markaas sahlanayn cajiib ah waliba xitaa Canada ayaa 4 gool iyo waxba kaga adkaatay Jamaica waqtigii uu ciyaarayay Jamaica labsadoodu xidiga aanu laga yaqaan Europe marka lagu siyaasad daraadeed iyaga ayaa hoggaaminaya Canada marka lagu xitaa waxay ka sareeyaan reer Mareykanka way ka sareeyaan iyagu Belgium saaxiibadiisa way ka sareeyaan gurubyadooda marka waxa hoggaaminaya Canada kaalinta koowaad ku jirta waxaan ka hadlayaa CONCACAF marka isreebreebkoodu ee mondiaalka iyagu ay u galayaan Mexico kaalinta saddexaad bay ku jirtaa Costa Rica na afraad Canadana waa koowaad 28 dhibcood bay urursadeen marka leego 25 waa haysta waddankaasi Mareykanka sidaas bay iyagu ku gudbayaan isla markaana ogsoonow laakiin Mexicana waa isku dhibco Mareykanka iyo labsadoodu Costa Ricana waa markaasi 22 marka aad bay ugu dhow yihiin waxay u baahan yihiin markaas iyagu marqun inay badiyaan Mareykanka si ay u soo baxaan marka leego laakiin Canada iyagu mondiaalka dunida bay iska xadirinayaan waxayna ka mid noqonayaan wadamo iyagu soo xadiray marka habeenkii xaaladdu way adkaadeen bal xidiga dhowrba uu ciyaarayo inkastoo wiilkii Alfonso Davies ay isagu ka maqnaa aadna u dabaaldegay habeenkii xaaladdu markii uu maqlay xulkiisa ayaa u soo baxay marka leego marka habeenkii xaaladdu rag fara badan ba marka liiskaasi ku jiray laakiin aakhirkii waxay ku guuleysanayaan iyagu inay gaaraan wadankaasi qadar magaaladiisa Doha halkaas oo marka lagu qaban doono iyo waliba xitaa magaalooyin kale hadaba wadanka Mareykanka shan gool iyo gool buu baanamay isagu labsadiisa kaga adkaaday habeenkii xalay tole Pulisic ayaa hat-trick ka caay habeenkii cajiibka ah isagu qaatay wiilkan waxaana lagu leeyahay Raiola iyo waliba wiilka kale Ferreira ayaa kala dhaliyay goolasha kale ninka Pulisic meesha buu xidhi ka yahay Mareykanka marka ninka baa loo hayaa waliba rag badan baa liiska ku jira Mareykanka baanaha xidiga badan oo kubadda cagta bay leeyihiin waqtigan Bulsiij baad arkaysaa Yunis Musa baad arkaysaa oo Valencia ninkii markaasi Luka Torre baad arkaysaa ku darso Robinson baad arkaysaa marka badan baa ku jira liiskan oo Jack Steven oo kooxda markaasi ayaa ku jira marka Steven oo City marka rag fara badan baa liiskan ku jiraysa markaana macquul qaarkoodna wacdaray ugu sameeyay Giovanni Reina waa taqaanan marka liisku aad buu badan yahay mana saarana marka lagu waan arki doonaa hadaba kulamada habeenkii xalayto la ciyaaray iyo Bulsiij wacdaradiisi ay ahaayeen kuwan wararkii kale ee dunida kubadda cagta intaan gelin waa dulmari doonaa wadamada soo baxay la hadlay mise ay gaariya Qatar, Germany, Denmark iyo waliba wadankaasi Brazil, Belgium, ka Faransiiska, Croatia, Spain, Serbia, Switzerland, England, Netherlands, Argentina, Iran, South Korea, Saudi Arabia, Japan, Ecuador, Uruguay iyo waliba Canada saas bay noqonayaan wadamadaasi wadamada 12 xul baa u dhiman markaasi hadda sidan waxay ku noqonayaan 20 xul marka la eego wadamo badan baa sugi doonaayo Senegal iyo Masar kii soo baxay Afrikada iyo dhameyd baaba marka wadamadoodu harsan waan arki doonaa hadaba ninkii iska ahaa waa laga yaabay waxa la arkay ninka sawir isagu dhex wareegaya mid ka mid ah magaalooyinka ugu caansan wadanka Talyaaniga su'aalo badan baa laga keenay isko waxa keenay in marka halka uu wareego iyo sababta ka dambeysa ninkanu isxiraaray isla markaana magaala markaasi caano la yiraahdo Florencia ayuu isagu wareegay wadankaasi Talyaaniga ku taala hadaba wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan in la soo dusiyay isagoo wadankaasi dhex wareegaya wiilaha taawriya la yiraahdo markaasi Iacobelis ayaa isagu soo sheegay waxaana isagu u tilmaamayaa in naadi kale oo halka ka dhisan isagu ku dhow yahay wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamay Isco isagu haatan naadiga kubadda cagta Madrid inuusan wax niyada u haynin in heshiiskan ugu daro xitaa shabakada El Bernabeu Digital waxay sheegaysaa niyad inaysan u haynin Madrid isaguna uusan u haynin sidaas daraadeed labaduba ay markaasi kala tagi doonaan Florencia wuxuu u tagay baa leeyahay
in dalxiis isagu aado wararka qaarna waxay sheegayaan Viola inuu ku biiri karayo Fiorentina waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan xaaladda labada dhinac inay isu wanaagsanayn marka waa suurtagal baa leeyahay ninkan isagu inuu ka tago kooxda laakiin ma Viola mise waa koox kale waqtigii wayuu baa noo sheegi doonaa shalaytoona waxaad ogeedeen ninkii ahaa Tijamini naadiga kubadda cagta ee Monaco isagu in uu markaasi ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan naadiga Real Madrid inuu aaday wakiilkiisa ayaa ka hadlay xalaytoona El Barnameo Digital ayaa wareysi ka qaaday Tijamini waxa uu isagu yiri wax daruuri ah marka la eego naadiga kubadda cagta ee markaasi Monaco ee midabkeeda hadda aan difaacayo inaa markaas u soo ciyaaro laakiin wuxuu yiri ma aha buu yiri adiga inaad maalin walba aad ka hadashid PSG Manchester iyo waliba kuwa kale wuxuu yiri muhiimadda waxay tahay inaad markaa xulkaaga u ciyaartid ee maaha buu yiri PSG-na u ciyaartay Manchester-na u ciyaartay meel kale aad ka ciyaartay xulko maadaama aa haysto wuxuu dhib badan kuma qabo Monaco wuxuu yiri aniga dhibaato uma arkayo wali waan ka sii ciyaari karayaa Faransiiska aniga waan ku faraxsanahay Monaco sidaas daraaddeed PSG oo kale waa naadi weyn buu yiri laacibiin fiican haysata maalgelin fiican ka haysata qadar sidaas daraaddeed fursad bay u haysaa Jimenezga sidoo kale Madrid waa naadi kaloo la yaqaano marka aniga xulko baan u ciyaarayaa dhibaato badan kuma qabaya buu yiri Steven Gerrard laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool haatana ka tobraha kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa isagu amaanay Javi Hernandez ninka Javi Hernandez bariyaha waa laga yaabay xitaa tobriyaashii baa leh war ma adiga war laacib weyn inaad noqoti waa suurtagal laakiin macallin weyn adigoo laacib inaad noqotid waa wax adag marka la eego rag badan baa markaas isku dayay tusaale ragga waaweyn hadda macallimiinta laga qadariyo club iyo weliba ninka arkaysaan waa laacibin bay ahayn iyo ninkii Pep Guardiola laakiin booska Xavi dunida uu ka gaaray labadaba kama yeen gaarin waana wax adag marka la eego Pep Guardiola wuu laacib buu ahaa barsha buu ciyaaray jiilkii 92 ku guuleystay isagu ka mid ah laakiin haddana ragga wowda ah markaasi oo looga dambeeyay Zidane iyo markaasi laacibinta ay ahaayeen ma gaarin marka la eego booskaasi ka laacib ahaan baan ka hadlayaa kama calaan Zidane baaba kuleeyba Pep Guardiola aniga gacma u taagayaa buu kuleeyba marba waxa uu ka korosaday xitaa arday buu ahaa marka qaar ma waxa uu ka faa'iiday oo Zidane baa wax faa'iiday marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxa ay heshay macallin cajiib ah leeyahay Xavi mid ka mid ah macallimiinta ugu waaweyn dunida kubadda cagta ayaa loo sharaxayaa Steven Gerrard ayaa wuxuu isagu leeyahay ninka Janis Wijnaldum buu ka faa'iideystay buu leeyahay waliba xitaa waayo qurux badan oo kalaayb ahaan oo waliba ku guuleystay koob Champions League iyo waliba xitaa wax badan oo taariikh weyn oo kooxda markay isagu la sameeyay koobka dunida uu haysto Euro uu haysto haddana laacib weyn aad noqotid oo wax ajiib u leeyahayo ninka Steven Gerrard aad buu u aamanaya marka uu leeyahay ninka ba warkan wuxuu yiri kan waa tagay buu leeyahay Xavi wuxuu yiri waxaan rumaysanahay inay ahayd darbaaxadii qarniga macnaha fursad dahabi oo ay ka faa'iideystay Real Barcelona inay tahay ayay ka faa'iideysanay buu yiri natiijadiina waad garami kartaan buu yiri in Real Madrid aad qabataan aad tiradaas ku xaqdaan waxa iska cad buu leeyahay ninkii marka duyadii dhan baabaga markaasi la waalatay waxa uu Xavi sameynayo gacan baa markaa loo taagay war waxay leeyihiin war kuwan tageene banaanka markaas laga maro Steven Gerrard macallimiin dunidii baaba idinka argagaxaysa Real Barcelona marka war ku nasiib badan tii inaad haystaan macallinka da'da yar oo cajiibka mustaqbalkana leh hadaba ninka u dhashay waddanka Sweden Zlatan Ibrahimovic ayaa isagu wuxuu ka hadlay hal sabab oo keentay in Ballon d'Or loo siin waayo wuxuu yiri sabab baa jirta Ballon d'Or kaniga la siin waayo sanadihii la soo dhaafay waxa badan buu ka hadlay noloshiisa ku saabsan abaalmarinta caanka ee Ballon d'Or iyo Neymar iyo waliba rag kale ay u tartamayeen Ronaldo la siiyay Messi la siiyay waliba rag kale ayuu isagu ka hadlay waxa uu isagu sheegay maruu bildi waddankiisa oo Jarmalka laga leeyahay la hadlay wuxuu yiri marka la eego waxaa jira abaalmarino badan oo dhanka siyaasadda buu yiri marka la eego laakiin markaan ka hadleyno sabab baa jirta buu yiri oo aniga xaggeyga marka leego wuu yiri waxaa jira umuuro badan oo aniga markaasi saameyn igu yeeshay marka aan ka hadlayo ninkan ayaa aaminsan marka leego go'aamadiisa aragtidiisa marka qalafsan inay sabab u yihiin inaan la siinin Ballon d'Or wuxuu yiri sabab baa jira buu yiri iyo go'aanno mar walba aniga aan qaato sabab u keeni karaya in Ballon d'Or kuba aanba ku guuleysan ninkiisaas buu isagu qabaayo wuxuu yiri waxay raadinayaan buu yiri qofka dhammaystiran oo waxba kala aniga wuxuu yiri sababta araadeyda ayaa liigu diidaya buu yiri marka la siinayo ninka oo ugu fiican bay raadiyaan buu yiri iyagu ninka markaasi dhammaystiran laakiin wuxuu yiri qofka iska caadiga wax badan lama sii buu yiri aniga xaggeyga wuxuu yiri waxa waaye kama dhigayso wax ugu fiican wax ugu xun buu yiri aniga marka abaalmarintan laakiin araadeyda baa aniga liigu diiday buu leeyahay
hadaba waa in Rooney ninkan isagu waxa uu ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta iyo waliba xitaa Manchester United الشياطين الحمر ayuu isagu ka sheekeynaya ninkan nadii kubadda cagta United buu isagu laacib u soo ahaa waxaana uu ka sheekeyayba taariikhda yaraantiisa waxa uu yiri maalin maalmaha kamid ah taleefan baa iga ninkii markaasi ahaa Ferguson naga soo wacay markaas baa lagu yiri taleefanka Ferguson baa ku raba 16 jir baa ahaa buu yiri 16 sano baan jiray iyo 14 sano meelahaas wuxuu yiri waxaan ku yiri aniga nadii kubadda cagta Everton maan u ciyaaraya Manchester ma ku rabtay buu igu yiri weeri laakiin waxaan u sheegay nadii Everton inaan u ciyaaraya aniga mar dambe buu igu socoliyay buu yiri 2003 iyo aakhirkii 2002 meelaha waxaan yiri buu yiri ma sidaaba ay asaan kale ma dooran karay buu yiri ma Liverpool iyo tan United baan doortay buu yiri ninkan wuxuu isagu ka hadlayay taariikhdiisa waliba sida ugu biray ninkan 36 jirka baa lagu leeyahay derbi koontooda 19 jir baad moodaa markaas hadda markaad fiirisid isagu aade ninka waxa uu ay wax kasta iska cunayo iyo Ronaldo markaasi kula aniga jirkayga baan ilaashanaya isku mid ma noqonaysaan qofka caafimaadkiisa uu ka taxadarayo waxa uu ay isku mid ma noqonaysaan iyo adiga markaasi waxaad rabtay isku gidinaysid taa macquul maaha markaasi hadaba ninka caanka ah marka laga yaabo laba maalmood inaad dhalalaashid laakiin runta aakhirka marka la gaaro waa la kala baxayaa waqti dheer marka la socdo waa la kala baxayaa markaasi oo hadaba ninkii Wayne Rooney ahaa waxa uu isagu ka hadlay taariikhdiisa wuxuu yiraahday waxaan doonayaa inaan maalin u noqdo macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United anigu waxa uu yiri hadda diyaar uma ahi laakiin waan qorsheyn doonaa mustaqbalka waxa uu isagu qabaa inuu rajaynayo markaasi inuu noqdo geesta kale ninka wuxuu ka hadlay inuu iska diiday dalab ku saabsan nadii kubadda cagta iyadoo markaasi Everton ma anaa diiday buu yiri maana iyaga ima diidin aniga ayaa diiday Everton ee ma ahayn iyagu inay diideen buu leeyahay sidaas buu isagu kaga hadlay geesta kale waxa uu sheegay ninkii Rashford ahaa waxaan u rajaynayaa buu yiri isagu inuu jibiyo nambarkayga waraanii rekordka aan dhaliyay ninka ugu goolasha badan Manchester United nin kale kama sugay isaga inuu jibiyo mooyaane isaguna meelo inta qoorta taagu ku leeyahay buu yiri waa baxayaa macnaha yuna Arsenal macnaha warkan wuxuu ku socdaa shalay toloba soo baxday Arsenal ayaan aadaya war United cadaawadda ninkan marka Arsenal uu qaba jiray buu moogyahay macnaha ninkii Wayne Rooney ahaa marka Arsenal baa kala kacsan tahayo cadaawad ma wax loo qaadaa laakiin tasba iyagu waa waayo nin kasta wuxuu leeyahay cadaawad marka la eego nadii kubadda cagta United marka wuxuu ka sugayaa ninkii ahaa Rooney Rashford inuu jibiyo rekordkaasi oo warkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta hadaan soo koobno dhowr kalmoodna kan iraahno Luis Enrique waxa lay aad baa loola cajabsan yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United الشياطين الحمر warkii ugu dambeeyay waxa layahay Enrique ninka waaba lala dhacsan yahayba maamulka Manchester ninka marga waxa layahay war waxayba adeeba arkaan ninka horey kasoo fariisanaya kursiga balay aad baa loola dhacsan yahay ninka waxa uu isagu ka sameynayo garoomada kubadda cagta iyo marka uu ku fadhiyo kursiga kaydka marka Enrique aad bay u daneynayaan balay waan arki doonaa hadaba warkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta waxay tilmaamayaan Divock Origi inuu ku dhawaanayo kooxda kubadda cagta AC Milan waliba xitaa qarka uu saaran yahay waana ogolaaday heshiiska baa leeyahay waa la saxiixayaa waana lagu kala tagayaa warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in wax walba markaas ay tilmaamayaan maslaxadda kooxda kubadda cagta AC Milan iyo waliba kooxda Liverpool saas baa leeyahay warkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin malaha hal dhinac baa la isku raacayaayo Milan ayuu isagu aadi doonaa wiilkan sidaas baa leeyahay warkii ugu dambeeyay saas bay sheegayaano nadii kubadda cagta Spurs Tottenham ayaa qarka u saaray inay la wareegto ninkii ahaa Memphis Depay Xavi ayaa go'aamiyay baa leeyahay hal xilareed uu isagu markaasi ninkan uu la qaatay kadib agibi ahaanba isaguna ka diro ninkan waa la diri doonaa hal xilareed uu isagu ku qaatay garoonka Camp Nou kadib waa bixi doonaayo kadib markii Varane Pierre Aubameyang iyo waliba rag kale iyagu uu haysto Xavi Hernandez waan arki doonaa balley waxa la wareegi lahayd baa leeyahay ninkii Victor Moses ahaa ninkan nadiya markaasi dee Chelsea uu ciyaari jiray laakiin Premier League ayaa hor istaagay laacib ruushka ka yimid mukuma biiri karay baa leeyahay hadda waxa la horyaalka Faransiiska buu isagu ku noqonayaa laga yaabay markan aad ku aragtaan PSG iyo nadiya kale horyaalka Faransiiska buu isagu ku noqonayaa Victor Moses oo Premier League waa loo diiday isagu inuu markaasi soo galo ee isla markaana ka ciyaaro waan arki doonaa warkii ugu dambeeyay saas bay timaamiyeen hadaba waxa la leeyahay wiilkii Milan ee isaga ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ama ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Roma waxa la leeyahay ninkan Arsenal lagu soo celinayaa way adag tahay heshiis joogta in markaas Roma siiso warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan
Arsenal waa loo soo celinayaa wuxuudii waxa waweyn ee Europe ee ku midaysan Eka Eka horto waa taqaan Soomaa Sheikh Nasir Al Khalifi ayaa meeshan atoor ka ho isaga madax ka marka waqtigi Super League uu soo baxay European Super League ayaa laga dhigay horto ninkan markaas Eka Eka waxay ka marka ka shaqeynaysaa hadda qorshe ah in naadiida waaweyn si toos ah jiminisigu markaas boos ay ugu xafidan kareen ama xitaa wax uu laga bedelo waxyaabaha aasaasiga waa haddii cid soo baxaysa kaalmo ay ina deesha hadii Burnley kaalin ay ka hayso Burnley baa la siinaya adin lagu ma siinayo laakiin hadda waxay doonayaan qodobo in laga bedelo tusaale naadiida marka lagu xajira naadiida waaweyn oo koobka UEFA Champions League taariikh weyn ku leh laakiin haddana iyagu loo eego dagaadiyana kale waxay tilmaamaysaa ku xayir isbeddel inay hadda doonayaan UEFA ay ka codsanayaan haatan markaasi uu ka shaqeynayo Chevrolet marka leego waxa jira toodka soo aadan Austria shir ka dhici doona halka baa lagu shiri doona shirkaas wuxuu noqon doonaa mid looga hadlay isbeddel lagu sameeyo qodobada aasaasiga waa isla markaana u fudayn kariya naadiyo aan ka soo qayb gali jirin tartanka Champions League taariikhdooda iyadoo la fiirinayo loo fududeeyo ama xitaa ka soo qayb galaan taariikh ma jirto dunida kubadda cagta labadooda lugood waxa ku heshid ha in wax lagu qiimeeyo hadarono ama hene waxa wanaagsan shaqaysanina wax la siiyo aqli ma hadal buu isagu jeediyay dhawaan Alhaji Diouf ninkaas oo hore aan kugu soo gudbinay hadalkaas wuxuu noqday mid si weyn dunida kubadda cagta u qabsada ha hadalkaasi wuxuu ahaa in Maxamed Salah uusan heli doonin mushaaraadka isagu doono hadaw sidada ugu weyn ee waliba xitaa wargeysada ugu caansan ayaa markale dib u daabacay warkan waxaana markaasi uu yahaa in Alhaji Diouf isagu yiri kuma qadarinaya reer galbeedku waliba xitaa marka leego reer Ingiriis ma qadarinayaan xidigaha Afrikaanka wuxuu yiri xulkan waa ka reebayaan mushaaraadka Maxamed Salax isagu marka uu qalman lama siinayo hadii uu ka tagana isaga bay dhibaysaa buu yiri Maxamed Salax marka markastaba isaga ayaa dhiban buu leeyahay ninkan nadii kubadda cagta ee yidu marka Liverpool ma qadarinayso Salax maxay ilaa hadii qadarinayso ma si ma dhahdeen buu yiri lacagtan baa sidaasi marka waxa uu leeyahay waa Liverpool ninka waa dhibaysaana dhibka ka daaya marka talaas buu siinayaa aad buu idin weerarayaayo Barcelona waa mustaxiil inay la wareegto Valeri ninkii Dani Olmaha. Olmo wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Leipzig waa mustaxiil waa la tilmaamayaa sabab ku aadan Leipzig oo dhaqaale waliya doonaysa. Waliba xitaa ninkan heshiiskiisa wuxuu ku gaabaa Valeri. Ilaa 2024 waa sii socon doona. Mundialka dunida labsadiisa ma saalno. Wiilku wuxuu doonayaa halka isagu inuu ciyaaro qiimihiisa hadda waa la tilmaamayaa 30 milyan ah laakiin 70 milyan bay sii sheeganaysa. 20 milyan baa la tilmaamayaa. Hadii heshiis cusub uu saxiixo waxay noqon doontaa mid dhibaato ku laakiin waxay isugu doontaa 2023 qiimis inta hoos uga soo dhacayo laakiin xilareedka lama wareegi karayso waa mustaxiil baa leeyahay kuwani waxay wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo waliba taa waxyaabaha aad ku daawateen waad u kala duwanaad maasadii si share garay bartina Facebook-ga habeenta kaga soo duurimada daawan doontaana insha Allah salaam